bismillahirrahmaanirrahiim duhur wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiyadda hurnimadan uu idin hayana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inaan la qaadan karin in la qaato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya odayaasha dhaqanka cadaado oo qaadacay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb isbedel ku yimi dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Dhuusamareeb oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in lagu qabanayo shirka doorashada Galmudug ajaanib maanta lagu weeraray magaalada Berbera ee Somaliland madaxweynaha Puntland oo sheegay in ay wadahadal la galayaan Somaliland Jubbaland oo kaga digtay musharaxiinta madaxtinimada in ay qalqal geliyaan amniga doorashada maamulkaasi weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan iyo duqeymo ay dadii ku naf waayeen oo Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Suuriya madkala ku celi warbal ii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa beelraad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba mar kale duhur wanaagsan waa 1 July 2019 warkana duhur waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa soo jeedinayna markana u diyaar garooba dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay inaan la aqbali karin in la qaato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay maanta xuska 1 Luulyo oo ka dhacay garoonka Banaadir Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramay xoogsatada Soomaaliyeed ee kamid ah iskaashatooyinka ka dhisan dalka shaqaalaha rayidka ee dawladda iyo dhalinyarada ciyaartooyda ah oo sita boorar iyo fanaanado ay ku xardhanayeen erayo loogu talagalay maalintan ayay ku soo bandhigeen garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium dhoolatus ay ugu talagaleen 1 Luulyo ciidamada xooga dalka qaybahooda kala duwan ayaa iyana kamid ah dhoolatuska maanta la soo bandhigay iyagoo guubaabo iyo dhiirigelin ka helayay bambeeda xooga dalka oo tumayay astaamaha qaranka uu leeyahay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in aysan marna laga tanaasulin taaka ka mid ah dhul Soomaaliya ay leedahay isla markaana la doonayo in loo midoobo arrintaasi wadaniyada waxa weeye inay la xijcala ka hayso inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye wadaniyadu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaaliya laga sheegayo qof kasta waxa waajib ku ah oo Soomaaliya umadiisa inuu shaqeeyo qof walba oo Soomaaliya waxa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa uu soo ogolaanin haday tahay bad iyo haday tahay bari inuu soo cadow u ogolaanin cid kasta u ogolaanin haday noqoto 1 mitir haday noqoto kaas weeye wadaniga marka wadaniga aan doonayno oo aan maanta intaas oo qof soo saarnay oo calaamadaha kala duwan wata oo quruxda badan waxa weeye inaan caruurteena biri u diyaarino intaan iyo in ka badan inaan u diyaarino caruurteena inaan u diyaarino taariikhdooda sharafka ummadan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed qof gaar ma saarna madaxweyne gaar ma saarna prime minister gaar ma saarna wasiirada gaar ma saarna miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan sumcadda dawladooda ay ku ilaaliyaan miidiya iyo cid walbaba oo muwaadin ah biyadaas yaa saaran inaan wada dhisano dawlad hala dawlad sharaf leh dawlad magac ummadda Soomaalida soo jiida inaan dhisano shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inay taageeraan dawladooda ayna ogolaanin in la burburiyo astaamaha qaranka uu leeyahay dawlad wanaag aan rabnay xoojino waa dawlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad darajadu waa meerto maalin walba qof baa jooga maanta ana joogay shalay dad walaalaheena joogay biri dad kala joogi doona waa inaan difaacno waa inaan dooranno madaxweynuhu waa astaan qaran dalkuna waa astaan qaran yaan la kala saarin madaxweyne qoysa ma jiro madaxweynuhu markuu dhaartay oo doortay ummaddu wuxuu u dhaartay inuu dhaxeeyo ummaddu inuu cadaalad falayo inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya madaxweynuhu waa kaas dawladdiinu waa taas dawlad ha ka raadin qabiil dawlad ha ka raadin qabyaalad dawlad ha ka raadin kala qaybsanaan dawlad waa tan midaysa ummadeeda munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan kuwii hore loo qaban jiray marka laga eego diyaargarowga xooggan ee la geliyey sidoo kale waxay ahayd munaasabadan mid lagu soo gunaanadayay toddobaadka xorriyadda ee dalka kaasoo si weyn loogu xusay Soomaaliya gudaheeda
isbeddel ayaa ku yimid dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada dhuusamareeb sida la soo warinayo xilli ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre uu sheegay in lagu qabanayo shirka doorashada galmudug maxamed cabdiweli tooxow ayaa warbixintan goordhow halkaa inooga soo diray si loo helo maamul loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada galmudug waxaa magaalada dhuusamareeb ka socda diyaargarowga ku aadan qabsoomidda doorashada galmudug waxaana gudaha magaalada markii aad dhex marayso ku arkaysa ciidamo ka tirsan galmudug oo ku mashquulsan sugidda amniga waxaana bilowday in magaalada ay yimaadaan dadka ka soo jeeda deegaanada galmudug si ay uga fuliyaan howlo horumarineed iyadoona meelaha isbeddelka laga dareemayo ay ka mid yihiin ganacsiga kireynta guryaha oo durba markii lagu dhawaaqay in doorashada galmudug dhuusamareeb ka dhacayso qaali uu ku yimid qaar ka mid ah bulshada ku nool dhuusamareeb oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan isbeddelka ku imaan kara dhuusamareeb haddii ay ka dhacdo doorashada galmudug iyo sidoo kale gogasha dib u heshiisiinta oo madaxda dowladda soomaaliya ayaa sheegeen inay ka furan tahay dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen inay tahay guul u soo hoyatay dadka ku dhaqan dhuusamareeb si aad u weyn isbeddel ugu imaan karaya bulshada qaybaheedoo kale danunu ku imaan karaya si kastoo noqoto go-aanka xalay ay ka soo baxda dowladda toos wuxuu u saameyn doonaa ganacsatada kala duwan qaybta gaadiidleyda oo kaleeto qaybta guryaha iskalehoo kaleeto guryaha dhisatay oo kaleeto qaybaha kala duwan oo adeegyada magaalada ku hayo dhana dareemi doona isbedel weyna lasaaka laga dareemaya magaaladii adiga laftirkaaga waad aragta dhaqdhaqaaq fiicana ka socda dadka dhan waxay xamaadaysan yihiin waxay soo dhaweehayaan go-aankii xalay inuu magaalada wax ka bedeli doono noloshii hore magaalada dadka ay ku noolaayeen iyo isbedel cusub inay dareemi doonaan taasoo mid aada uga farxisa shacabka reer galmudug gaar ahaan ummadda soomaaliyeed oo ahayd maaragtay in gogashii iyo maaragtay doorashadii maaragtay lagu qabanayo caasimadda galmudug oo runtii xilliyadii lasoo dhaafay ay ka jirto duruufo kala duwanaan ee xagga aragtida ah ee dadku ku kala duwanaayeen fahamka maaragtay siyaasadda iyo dowladnimada waxaan aada u soo dhaweynaynaa arrintaas waxaana dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer galmudug gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda inay maaragtay gogasha iyo maaragtay diyaargarowda ay qayb ka ahaadaan saakay oo ah maaragtay wax yar laga joogo xilligii xalay lagu dhawaaqayna waxaa magaalada gebi ahaanteedba laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii iyo diyaargarowgii walow aad arkaysid maaragtay xarumihii loogu talagalay dadka in la dejiyo iyo maaragtay isku soo bixi dadka oo dhammaan oo sidii loogu talagalay uu yahay xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya xilli uu ka qayb galay xafladda lagu xusayey kowda luuliya oo ka dhacday dhuusamareeb habeenkii xalay yahay wuxuu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ciidamada dowladda ay ka howlgeli doonaan dhuusamareeb maadaama magaalada laga helay shuruudihii looga baahnaa shacabka iyo dowlad goboleedka galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer galmudug dadaalka ay muujiyeen waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogasha dib u heshiisiinta iyo doorashada shaqaduna ma aha usbuuca soo socda ama bisha soo socota waa inay bilaabaan maalinta berri ah isla soo diyaargareeyaan madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin waddo kasta oo lagu horumarin karo deegaanada galmudug ayna ogol yihiin in hay-adaha dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada dhuusamareeb waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare gogashii galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda galmudug waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynahayaa caasimadda galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan galmudug waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb odayaasha dhaqanka cadaado ayaa waxa ay qaadaceen ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb kaasi oo ku dhawaaqay dhowaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya yunis duraan cali ayaa ka waramaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada cadaado ee gobolka galgaduud oo maanta shir jiraa'id ku qabtay halkaa ayaa qaadacay hadalkii xalay ra-iisul wasaare khayre ka sheegay magaalada dhuusamareeb ee ahaa in magaaladaasi uu ka furan yahay shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka galmudug iyo kan doorashada galmudug odayaasha ayaa waxay sheegeen inaysan u socon shirka khayre uu kaga dhawaaqay dhuusamareeb waxayna sheegeen in khayre uu heshiis la galay ururdiimid waa sida ay sheegeen waxgaradka cadaado ayaa sheegay in cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka galmudug sida ay sheegeenna uu ugu dhawaaqay kol hore madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayna tahay sida saxda ah in doorashada galmudug ay ka dhacdo waxay
inta ay raaciyeen odayaasha in hadalkii Kheyre uu ka sheegay Dhuusamareeb uu isaga sumcadiisa wax u dhibtay iyagana aysan u socon Dhuusamareeb waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii maanta warbaahinta Cadaada kula hadlay. waxaan rabaa inaan muujiyo daacaddarradu intay leegtahay iyo marqaatiga taagan. waxaan ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug doorashadii Galmudug asagaa cilaamiyey sharcina asagaa u leh deeqadii iyo daacaddu taasay marqaatiga aan doonayaa inaan muujiyo daacaddarrada waxaa marqaati u ah madaxii dowladda lambarka labaad ahaa madaxda waa ra'iisul wasaare xasan cali Kheyre wuxuu noo sheegay inta halkaa noogu yimid asagoo intaas og madaxweynaha Galmudug inuu ku dhawaaqay doorashadii og inuu xarunta baarlamaanka inay ka dhacayso cilaamiyey og ayuu annaga inoo yimid wuxuu noo sheegay Galmudug 40 sano hore ay qasaartay inaan qasaaro dambe loo celinayn oo mid xalaala oo loo dhan yahay oo dowladdiina xataa asagoo taariikhi ah shalana naga ballan qaaday cadaalad in wax lagu qaybinayo dowladduna nagu hogaaminayso markuu taa ku dhawaaqay annagu haddaan reer Cadaadanahay iyo intii nala qabtaaba kama qayb geli doono ma tag doono Dhuusamareeb ayagana cadaaladda waa soo laabay. waxaan leenahay waa degdegtay mudane ra'iisul wasaare mana ka qayb geli doono horay u diideen Galmudugtii horay diideen midda dambana inay hagardaamaan ay rabaan. ra'iisul wasaaruhu markuu halka yimid oo uu dadkii la hadlay oo go'aamadaan isla ogay oo uu yidhi maxay ahayd waxaan rabnaa Galmudug la wada leeyahay oo heshiis lagu yahaan dhisaynayo Galmudug dhinac u rar ma aqbalayno markuu yidhi sax baan u qaaday dad badan waxaan ka maqlayo xadar joogay maaragtay nimanka xadarkooda iyo runtooda isma laha wixii madaxweynihii federaalku ku dhawaaq hadday shaqayn waayeen wixii ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday hadday shaqayn waayeen annaguna maaragtay waxaan ka shaqayna waa naqaana Cadaadaan joognaa nina duulaan kuma ahin. habeenkii xalay ahaa ayay ahayd markii ra'iisul wasaare xasan cali Kheyre uu magaalada Dhuusamareeb uu ka sheegay in magaalada uu ka furan yahay shirka dib u heshiisiinta dadka deegaanada Galmudug. hadalkan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka Cadaado ayaana noqonaya mid kale oo waji cusub u sii abuura xaaladda Galmudug oo muddooyinkii dambe ahayd mid jahawareer badan uu ka jiray. waxaa xusin mudan in madaxweyne Xaaf maalmo ka hor warqad uu soo saaray ku sheegay in Cadaado ay ka dhacayso doorashada Galmudug kadib markuu Xaafis kaga baxay Dhuusamareeb sida la sheegay in isqabteen mas'uuliyiinta ahlu sunna horeyna ula midoobay maamulka Galmudug. ajaanib ayaa maanta lagu weeraray magaalada Berbera ee Somaliland sida wararkii ugu dambeeyay halka ka helayna ay tilmaamayaan. Ilyas Cabdi Cali ayaa goordhaweed inooga soo waramay. ugu yaraan 5 qof oo ajaanib ayaa lagu dhaawacay magaalada Berbera ee xeebta Somaliland. dadkaasi ayaa ahaa shaqaalaha shaqada hoose ka qabta magaalada Berbera gudaheeda waxaana la sheegayaa in ay dileen dadka shaqadaasi ka qabtay muwaadiniinta ku nool magaalada Berbera. dadka shaqaalaha ee dadkaasi laayay ayaa la sheegayaa inay ka cabanayeen maalmihii u dambeeyay dadka shaqada la wareegay ajaanibta. waxaa la sheegay in ganacsatada magaaladaasi ka dhisanaysa dhismayaashu ay ka soo kaxaysteen dadka shaqooyinka hoose ee wastaadada iyo sidoo kale kuuliga wadamada Bangladesh iyo sidoo kale Pakistan kuwaasi oo sheegay inay shaqo hoose ku shaqaynayaan balse ganacsatada iyo dadka hoose ee shaqooyinka hoose ka qabta magaalada Berbera ayaa diiday arrintaasi iyagoo shalay warbaahinta u soo bandhigay inay ka xun yihiin dadkaasi la shaqaalaysiiyay oo ay garanayaan shaqooyinka ay hadda magaalada Berbera ka hayaan. dadka shaqooyinka hoose ee wastaadnimada iyo kuuliga ka ah magaalada Berbera iyo dekada Berbera ayaa sanadihii u dambeeyay ka cabanayay dad ajaanib oo shaqooyinkooda ka qabta gudaha magaalada Berbera. dadkaasi saakala dhaawacay waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera sida ay sheegayaan wariyaasha ku sugan gobolka Saaxil. ilaa iyo hadda kama hadal xukuumadda Somaliland dhaawaca loo geystay dadkan ajaanibta iyo wadamada ay ka soo jeedaan. Ilyas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadal la furayaan Somaliland sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa xalay ka jeediyay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe isla markaana lagu xusayay munaasabadda 1 bisha Luulyo ayaa soo hadal qaaday xilligan in Puntland ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho Somaliland isla markaana laga wada hadlo khilaaf xuduudeedka kala dhaxeeya Puntland iyo Somaliland. madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani ayaa sheegay in Puntland ay wadahadal diyaar u la tahay cid kasta oo Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd koonfur iyo waqooyi si loo dhameeyo khilaafka wax kala tabashada ah ee xilligan ka jira gudaha dalka. wax tabanaysa oo waxa wax ka duwan ka hadli karta in la wada hadlo oo la isqanciyo in ay dadka ay kala dhaxayso ay la wada hadlaan hadday tahay waqooyi
iyo hadday tahay koonfur iyo galbeed iyo hadday tahay bari intaba cid kasta oo diyaar waa in lala hadlo diyaar baan unahay inaan la hadalno waxaan ilaahay uga rajaynayaa ummadda soomaaliyeed dowlad midnimo leh markaan saan leeyahay goodin ma aha markaan saan leeyahay ma aha inaan leenahay tanaasuli mayno markaan saan leeyahay waxa weeye daawaan wadnaa diyaar baan u nahay dowlad soomaaliyeed diyaar baan u nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno waxaad markhaanti ka tihiin dowladda puntland tabarteedii ciidankeedii hantideedii inay diyaar ula noqoto in magaalo madaxda muqdisho calankeedii laga dul farfariyo hadalka ka soo baxay madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool deegaanada galmudug iyo jubbaland ay ka cabanayeen in faragelin xag amni iyo doorashada lagu sameeyo doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo kuwa madaxtinimada maamulka puntland ee dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan galmudug iyo jubbaland. mahadsanid cumar maxamed soomane. jubbaland ayaa kaga digtay musharaxiinta madaxtinimada in ay qalqalgeliyaan amniga doorashada maamulkaasi. farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinta warkan haya. madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland maxamuud siid aadan oo ku maqnaa magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo isagoona ka hadlay doorashooyinka ku soo wajahan deegaanada maamulka jubbaland. maxamuud siid aadan madaxweyne ku-xigeenka jubbaland ayaa waxa uu baaq u diray musharaxiinta maamulka jubbaland isagoona sheegay in loogu baahan yahay musharaxiinta in ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqalgelinaya deegaanada maamulka jubbaland. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland waxa uu baaq u diray xildhibaanada maamulka jubbaland. doorashada waa qor isu dhiib intii hore wax u soo haysan waa u mahad celinaya anigana inaan kaalintaa ka qayb qaataan rabaa inuu qofka bini'aadamka yidhaahdaa fiican. wakhti baa laisu qabtay 4 sano ah waa gebagebo hadda xildhibaanadii baa miiska noo saaran kadibna madaxtooyadii baa la dooranayaa nidaamka loo dejiyey iyo habraaca doorashada inaan dhammaantana ixtiraamno oo ammaankan ka wada shaqayno baan dhammaan reer jubbaland u soo jeedinayaa dadka reer jubbaland oo hanka u leh siyaasadda inay galaan ama xildhibaanada ama hoggaankaba inay iska daayaan xaqirka inay iska daayaan cid kale inay maskaxdooda wax ku shubato inay iska daayaan siyaasad kale inay u shaqeeyaan. marka annagoo xaggii ammaanka xoogga saarayno oo sidaan u dhammaystiri lahayn ammaanka deegaanadeennu u horumarin lahayn baa la rabaa haddana inaan doorashadii qabanno doorashadana aan mid xalaal ah ay noqoto say xalaal u noqotana nidaamkaan u dejinna looma dhaamo in loo daayo ay ku socoto musharaxiintana inay nagu ixtiraamaan intayadii libaax labada dhugu sii haysa inay nagu ixtiraamaan. hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland maxamuud siid aadan ayaa waxa uu imaanayaa xilli doorashada madaxtinimada maamulka jubbaland ay ka harsan tahay hal bil islamarkaana la doonayo inay dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka jubbaland bisha soo socota ee sanadkan. warka duhur ee idaacadda kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. akhbaaraadkai caalamka ayaa inoo horsan. 4 ruux ayaa dhimatay halka 21 kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha israa'el ay gantaalo la bartilmaameedsadeen magaalooyinka xumus iyo dimashik ee dalka suuriya. militariga suuriya ayaa gantaalo ugu jawaabay diyaaradaha dagaalka ee israa'el sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee sana. urur uu fadhigiisu yahay dalka u k unadooda xuquuqda aadanaha sheedana kala socda arrimaha dalka suuriya ayaa sheegay in magaalada xumus ay xarumo waaweyn ku leeyiin ciidamo kaadsan dowladda iiraan iyo ururka shiicada ee xisbullah. sidoo kale sida uu ururku sheegay meel u dhow caasimadda dimashik ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee iiraan. ciidamo kaadsan ururka xisbullah iyo kuwa kacaanka iiraan ayaa weerarka sidoo kale ku dhaawacmay sida uu sheegay ururka sheedda kala socda arrimaha suuriya. militariga israa'el ayaana weli wax wara ka soo saarin duqeymaha ay diyaaradahoodu ka geysteen gudaha dalka suuriya. farxiya ugu dambeyntiina maxamedow ururka taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax xoogan iyo dagaal daba socday oo lagu qaaday meel u dhow xarunta wasaaradda difaaca ee dalkaasi.
qaraxa oo ka dhacay caasimada Kaabul waqti ay wadooyinka dhoobnaayeen dad badan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 ruux halka 10 kalena loo qaaday cisbitaalada. Maxamed Kariim oo ah taliyaha booliiska goobta uu weerarku ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa oo loo adeegsaday gaari uu ku qarxay afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga. dhowr ka tirsan dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ayaa gudaha u gala dhismaha iyagoona rasaas isweydaarsaday ciidamada xoogga Afghanistan kadib qaraxii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasraad Rahiimi. afhayeenka ururka Taliban Sabuuxullah Mujaahid ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda ay weerareen wasaaradda difaaca Afghanistan. qaramada midoobay dowladda Afghanistan iyo hay-ado aanan dawli ahayn ayaa ururka Taliban ku eedeeyay weerarada ay inta badan ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah. guudaan dhegeystayaal warkii doonimadan aad kala socoteen idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay tan kulankeena xiga nabadgelyo.